xildhibaanka gudaha Axmed Cali Manne oo ka tirsan xildhibaanada federaalka Soomaaliya kana soo jeeda gobolada Boqooyi ayaa waxa ay hanbaliyay iyo bogaadin duraysa beelaha ay ka soo jeedo oo maanta shir uga socdo gobolka Sanaag degmada Ceeri Gaabo gaar ahaan dooxada Dagaari shirkaasi oo la magacbaxay is afgarad iyo aya ka talis gudaha hanbaliyo iyo bogaadin uga diraya shirweynaha quruxda badan ee ka socda gobolka Sanaag gaar ahaan dooxada Dagaar shirkaas oo ay kaga tashanayaan reerka ay kaga tashanayaan mustaqbalka dadkooda iyo dantooda waxaan reerkayga tolkayga sharafta badan ku leeyahay heer kasta weyn gaarina waan buuxin doonaa hadii aan isku duubnaano oo aan hal meel ka soo wada jeesino wax kasta oo inaga maqana waa soo cishan karnaa waxyaalo badan ay inaga maqan hadeen beesha biciida iyo nisnahay waxyaalaha inaga maqan hadeen israacno oo isku mowqif noqono waa soo cishan karnaa meel kastana waa ka muuqan karnaa hormuud waa ka noqon karnaa ayaa u soo jeedisay salaadinta iyo cuqaasha ka qaybgalaya shirkaasi inuu noqdo mid lagu aflaxo intaasi kadib mahadnaq kadib huda waxa ay salaadinta iyo aqoonyahanada iyo dhalinyarada ka codsatay inay hawsha halkaas ka sii wadaan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay hawsha badan iyo xeelada badan u soo galay waqtiga badan u dhabar adeegay shirkaasi uu qabsoomi lahaa maasha Allah guul ay ka gaareen waxaan u mahadcelinayaa gaar ahaan dhammaantahay salaadiin cuqaal dhalinyaro aqoonyahan siyaasiyiin dhammaan tolkayga sharafta badan ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa anoo xildhibaankii reerka ah in ay hawsha halkaa ka sii wadaan si ay mustaqbal iyo aayo fiican u gaadhaan Saciid Maxamed Artan Star TV magaalada Muqdisho